waxaan soo dardaarmaynaa dhammaanteen haddaba aynu joogno goobtii tacliinta baadii waxbarashadan ay fadhido mas-uuliyiintii u sarreysay macalimiintii maamulayaashii dhammaan waxaan soo dardaarmaynaa ilaahay subxaanah wa tacaala cabsidiisa mar walba iyo goob kasta iyo xilli kastaba mar labaad kolleyba barnaamijka aynu gacanta ku hayno oo ah tacliinta iyo waxbarashada waxaan ilaahay subxaanah wa tacaala inuu ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo sidoo kalena mar walba waxay u baahan tahay arrinta waxdhigista iyo waxbarashadu ikhlaas iyo daacadnimo maadaama aynu camal khayri hayno inaynu ilaahay subxaanah wa tacaala ka ajir xisaabsanno niyad khaalisana aynu ku shaqayno oo aynu u niyaysano camalkeennu inuu yahay camal runtii ah camal diiniya oo u baahan sidii loo xaqiijin lahaa ikhlaaska iyo daacadnimada inaan mar walba ku dadaalno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam jasaaka allah khayr waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha imtixaamaadka axmed saahid si warbixin kooban oo imtixaamaad ku saabsan inoo siiyo falyatafadal bismi illahi araxmaan araxiim alxamd lilahi wakafa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafa sal allahu calayhi wasalam ama bacd golaha wasiirada wasiirka waxbarashada wasiiru dowlaha madaxa guddoomiyaha guddiga baarlamanka ee arrimaha bulshada guddoomiyeyaasha gobollada maamulayaasha macalimiinta saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waa maalintii sidii uu sheegay maxamuud aan wada sugaynay ee ahayd inaanu ku dhawaaqno natiijadii imtixaanka foonfoorka sanadka 2019-ka dad badan baa na sugayey 5,000 arday baa imtixaanka u fariisatay challenge fara badan baana soo maray wax fara badan baanu ka hadalnay dhammaan wax allaale wixii imtixaanka natiijadiisii iyo waxaanu rabnaa insha allahu tacaala inaanu hadda ku dhawaaqno natiijada imtixaanka 2019-ka ayaan ku dhawaaqaynaa insha allahu tacaala imtixaanka sixiddiisa waxaan bilownay bisha 20-keedii ka horna bishii juun 20-keedii ka horna waxaanu ku jirnay koorkiisii macnaheedu waxa weeyaan bishii juun 30-keedii beri waxaa socday koorkii imtixaanka oo macnihiisu uu yahay in waraaqaha ardadu ay galeen lagu dhejiyo lambarkii sirta ahaa lagu dhejiyo 10 iyo dhowr beri ayay socotay arrintaasi kadibna waxaan bilownay sixiddii imtixaanka saan horay idinku soo sheegnay aanu saxaafadda la wadaagnay 200 oo arday macalin ayaa imtixaanka sixiddiisa ka qayb qaadatay waxay dhammeeyeen bishay hadda dhammaatay 30-keedii baa macalimiintaasi kaceen maanta ay 10 tahay ilaa bisha dhammaadkeedii 10-kaa beri waxaa gacanta ku haya imtixaanka guddiga imtixaanaadka shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka ayaa gacanta ku hayay kadibna dhowrkii beriya u dambeeyey waxaa gacanta ku hayay guddiga joogtada ah ee imtixaanaadka ayaa gacanta ku hayay waxaa la go-aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 10 in loo soo gudbiyo wasiirada iyo madaxda sare ee wasaaradda iyaguna imtixaankii waxay ku soo darsadeen natiijadii imtixaanka loo soo gudbiyey wixii in buud ahaa
كدبنا وحنا هذا كله واقعنا نتيجة امتحانك امتحانك إنه وحنا مرا بروسس أذق أيوه مرا حنان أذق أيه امتحانك إنه مرا حنان كاس أول وحقيقيه كفنان امتحانك هل تلعبوا أم بهل سلان هذيل لجبوده امتحانك كفنان تيسو الله ما يسا سلاس أوجد أيه وحي قادتي امتحانك معلمين تصحين تومبر كدب إن لسود دايو إنت أصل له بينا يي لدول استاج يي لا لبتشر صدح شر لقول نقول يي دبيع الأرض يعني لسي يي ما تهاي تي تبتاع هاي أنا وحنا كدولنا امتحان تيسن الله بيي أو كواليتي له أيه وحو كيني كرا برد تيسن كيني كرا معلم حدوسا كبقين امتحان كدن بيا أو رسمية أو تيالا حدوسا معلم كبقين أرضا وحما برايو باريتا يايسان أو معلم كو وسيسي عن أبوها غرب حي أيا وحي كانتا أو بشا برشتا يايسان أرضا يقو حدوسا كبقين امتحان تيالا أو إيمانا يا أو أرضا يان سيفي عن أبوشارن تجارين يا تحدي كوسامين يا أرضا وحما برانايو barashada yeesan kadib markay timaado waxa la heelaa aqoonta yeesana waxa ku xiga aqoonta yeela qofka markuu helo nolol tayaleba iimaaneysa iyo qofka oo noloshiisii adduunka uu ku noolaa ay noqoto nolol fiican oo ku filan isaga ay noqoto sidaas awgeen waxaanu ka duuleynaa had iyo goor halbeegyada imtixaanka lagu cabiro inay noqdaan halbeegyo standard ah oo tayale oo aan marna compromise laga galeynin waxbarashadeena aan ka galeynin intaasi waa halbeeg aan ka duuleyna weeyaan imtixaanku sanadkan waxa galay 5000 arday ku dhawdhow ba galay tartan adag buu ahaa oo nooga duwanaa sanadihii hore dhinacyo fara badan marka la eego maalintii la qaadayay laba imtixaanka la qaadayay bishii May dhexdeeda si aad la wada socotaan challenge adag baan haystay kadib sixidiisina challenge kalaan u galay ardadu dhagtay wada taagayaan waana nawada sugayaan maanta waxaanu rabnaa marka inaan ku dhawaaqno warbixinna koob kooban oo imtixaanka ku saabsan isla maanta 12kana dhamaan ardadu golis bay imtixaanka ka raadsanayaan imtixaanka guud ahaan ardada gashay markay tartameen waxaa ka soo baxay maadadii imtixaanka ardada natiijadoodii eeda ardada keentay waxay noqdeen 205 arday bay noqdeen ee minuskana ardada keentay waxay noqdeen 286 arday b da waxa keenay b pluska waxa keenay 207 b plain ama b da caadiga waxa keenay 222 b minusna ardada keentay waxay ahaayeen 683 c da ardada keentay pluska waxay ahaayeen 649 sida blainka ardada keentayna waxay ahaayeen 752 c minusna waxa keenay 407 arday ba keenay halka hadaad isu geysaan tiradaas waxaad ogaanaysaan ardada calooshoodu inay ku jirto si inay ku jirto oo aan sida ugu fiican imtixaanka marka la sawiro koorta imtixaanka marka la sawiro inay aroosha ardadu ku ururto sida inuu ku ururto ardada dhiga keentay waxay ahaayeen 429 466 iyo 401 oo ah d minusa guud ahaan ardada waxaa ka dhacay 82 arday waxaana ka maqnaa 31 arday ayaa ka maqnaa 4893 arday baa sidaas imtixaanka ugu fariisatay guud ahaan ardada tartamay markay ardadu tartamaan intaasi waa ardadii sidii ay u tartameen iyo natiijadoodii waxaa jirta maadooyinka ayaan waxaan ku sameynaa celceliska maadooyinka maado walba sida ardaydu u tartameen baa maadaduna tartan u leedahay sida ardaydu u tartameen baa maado walba tartan u leedahay maadooyinka ugu sareeyay sanadkan ardaydu ay ugu sareeyeen waxa ugu muhiimsanaa maadada tarbiyada islaamiga oo ardaydu ay ku baaseen 62 ayay ku baaseen 62 macnaheedu waxa weeyaan 100 baa laga rigay ardaydu guud ahaan waxay keeneen natiijadoodii celceliskeedii waxay keeneen 62 ay maadada tarbiyada keeneen maadada Soomaaliga oo ah maadada ardaydu ugu sareeyeen waxay keeneen 86 ayay keeneen dhibic 4 ayay keeneen ardaydu waa maadada ardaydu ay ugu sareeyeen maadada Carabiga ardaydu waxay keeneen 62
مادة إنجليش كا أرضه وحي كان لحظة يتضبو مادة حسابتا أفرطن يتضبو ببيع سقال أما كونتن إسكاده في سكيس كا وحي كان صدن إيا سقال كميستري كان وحي كان صدن إيا تضبو أي كان بيولوجي كا أرضه وحي كان كونتن يأفر هيستوري كان وحي كان أما تاريخ دا صدن يأفر ببيع تضباطن أي كان جغرافيا أرضه وحي كانن أفرتن إيه سجال دبيع لواتن إيه سجال بيزنس كا وحي أرضه كانن صدن إيه سجال دبيع لحدن إيه أفر أغريكالتشر كا أرضه وحي كانن صدن إيه أفر دبيع صدن إيه لح أي سي تي ذا أما كمبيوتر كنا أرضه وحي كانن لحدن إيه لح دبيع أفر أي كانن ما دل أبدا بيسا وحويان government and politics أرضه وحي كانن كونتن إيه كو dibir sideetan iyo afar ayay keenan tartanka maadooyinka waxaa lagu soo saaraa celceliska dhamaan maadadaas inta shantii kuna arday imtixaanka u gashay oo habsankii laga saaray oo la isu geeyay oo loo qaybiyay tirada ardayda maadada u fariisatay sidaas ay ku soo baxday average ka ama miinka maado walba ay ardaydu soo gaareen ama maadadaas lagu baasay saas ay ku soo baxdaa dina kalaan ku istaageyna tartanka iskuulada waxaan ku istaageyna iskuuladana waa la tartansiya ee tartanka iskuuladu wuxuu ku yimaadaa had iyo goor tiradii ardayda ee u gashay imtixaanka natiijadoodii oo dhan oo la isu geeyay oo loo qaybiyay tiradii ardayda loo qaybshay sidaas awgeed iskuulada badanaa horay u soo kaca sida ardayda loogu qiimeeyay ABCD ba iskuuladana waxaa loogu qaybiyaa iskuul A keenay iskuul B keenay iskuul C keenay iskuul D keenay 10 iskuul ee u horeeya sanadkan imtixaanka ugu fiicnaa xagga performance-iga la yiraado iskuul performance-iga ayaa waxaan rabnaa inaan sheegno badanaana waxaa laga yaabaa inay ku xirnaato tirada ardayda ee iskuulkaas u galeysa iskuulka Buraan ba sanadkan wuxuu ahaa iskuulka ugu performance-iga fiicnaa iskuulada ardaydu aad bay u yarayd oo dhowr toban arday ay ahaayeen iskuulkaas wuxuu keenay B plus buu keenay B plus iskuulka Boosaaso Public oo iskuul ardaydiisu ay dhowr boqol laba boqol ku dhawaayeen ugu yaraan baa ku xigay oo lambar laba galay iskuulkaas wuxuu keenay B ayuu keenay iskuulka Galdegob isagana Galdegob Secondary wuxuu keenay B iskuulka Nugaal Secondary wuxuu keenay B iskuulka Muntada Qardho wuxuu keenay B minus iskuulka Sheekh Cismaan wuxuu keenay B minus iskuulka Imaam Nawawi Boosaaso wuxuu keenay B minus Najaah wuxuu keenay B minus Imaam Shaafici wuxuu keenay B minus iskuulka la yiraahdo Haaji Salaad oo Carmo ku yaala wuxuu keenay B minus waa 10 iskuul Biira aan xiro Salaaxuddin iskuul la yiraahdo oo dhahar ku yaalaana wuxuu keenay B minus buu keenay halka macnaheedu waxa weeye sanadkan iskuuladeena waxaa u sareeyay 11ka iskuul oo B keenay ayaa iskuuladan u sareeyay xagga performance-iga performance-igu waa wax muhiim ah waana waxa iskuuladu ay ku tartamaan hadii iskuulku uu iska dhex arki waayo performance-igan dugsiyada macnaheedu waxa weeyaan tartankiisu waa liitaa weeye waa muhiim marka iskuuladu inay daneeyaan waa muhiim wixii halka ku hooseeya iskuuladu waa C weeye weli iskuuladeenu ma aanay gaarin A ma aanay gaarin iyo A minus midna sanadkan aa noogu sareeya oo iskuulkaasi uu B plus uu keenay waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda insha allahu tacaala in ardaydu sidaa intaa ka fiicnaadaan waxaana waa wax ardayda ku xiran maaha wax iskuulku iska keensan karaya maaha sanadba arday macalin iskuulaha soo gala iskuul baa sanadka hor iskuulada hoggaaminaya sanadkan hoos bay jiraan laakiin waxaa laga yaabaa iskuul inuu sanad walba ku dhex jiro top 10-kaas iskuulada ugu sarreeya inuu ku dhex jiro ayaa suuragala inahaasi waa inaha aan rabno imtixaanka natiijadiisa oo summary inaan ka sheegno waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka ayaan ku soo dhaweynayaa Cali Dhahar oo isaguna kelmado muhiim ah meeshan ka sheegan.